dugsiga sare iyo college ka xidiga magaalada Ceyrigabo ayaa gudida qaranka xeebaha gobolka Sanaa ku wareejiyay deeq lacag oo ay iska soo ururiyeen ardayda dhigata college ka xidiga iyo sidoo kale qaybta dugsiga sare. Waxana sidoo kale dugsigaasi halkaasii lagu gudoonsiiyay markii ugu horeysay ruqsadda ay bixiso wasaaradda waxbarashada ee sanad kasta ku waajibta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxana munaasabad kooban oo dugsigu qabsaday ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceyrigabo mas-uuliyiin ka socda gudida qaranka ee xeebaha gobolka Sanaaga arday iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare iyo college-ka xidiga magaalada Ceyrigabo Axmed Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan college-kaasi. Munaasabadan aynu maanta isugu nimid waa munaasabad daran laba ujeedo, runtii labada ujeedo ay leedahay waxa weeye hoto marka koowaad waa in dugsiga lagu gudoonsiiyo shahaadadii ama ruqsadii sanadlaha ahayd ee dugsiga, maadaama wasaaradda waxbarashadu ama waxa weeye dastuurka dalku uu qorayo qodobka 15-aad in dugsiyada gaarka ahi ay sanadkiiba hal mar qaataan ruqsad sanadla ah, xidigna uu noqday dugsiga ugu horeeyay ee shahaadadaas qaata ee gobolka Sanaag ka jira. Ujeedkeena labaadna wuxuu noqonayaa inaynu madaxda gobolka iyo guddigii qaadhaan ururintii waxa weeye xeebaha Sanaag aynu gudoonsiino waxa weeye qaadhaankii iyo nusaacihii ardaydu ay iska ururiyeen oo ugu tala galeen inay ku badbaadiyaan walaalahooda ku tabaaleysan xeebaha gobolka Sanaag. Dugsiga xidig marka hore waa institution ballaaran. Xidig wuxuu ka kooban yahay hadda laba qaybood, qayb college iyo qayb secondary ah. Qaybta college-ka waxaa la aasaasay bishii December ee 2017-kii, qaybta secondary-gana waxaa la aasaasay bishii 8-aad ee 2019-kii. Waxaa lagu bilaabay ardayda maanta halka fadhida oo form 2 maraysa. Xidig wuxuu soo maray marxalado kala duwan iyo waxa weeye maamulayaal kala duwan, laakiin markasta wuxuu ahaa runtii dugsi hadaf iyo himilo leh. Isugu waxa weeye mediumkii weeye waa casharku ku baxayay, sidaa darteed ardaydu 10 xisadood ay dhigtaan 7 xisadood oo kamid ah baa ku baxa waxa weeye luqadda Ingiriisiga. Ardayda form 2-ga maanta ah waxa weeye gudoomiye waxaan ku oran doonaa maanta labadiina gudoomiye ku allaale ka doonantaan doorta, kadibna kula hadla luqadda Ingiriisiga. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaanu runtii aragno college-kii iyo runtii iskuulkii oo labadiiba runtii meel aad iyo aad u wanaagsan maraya. Luqadda sida laajigeed waxaanu xoogga saaray kombiyuutarkii iyo luqaddii labadabana maanta sidaa maamuluhu ka soo sheegay runtii waa laga haqabtiray. Runtii macallimiinta ka hawlgala qaarkood waxaanu ka dalbanaa Hargeysa compost-ka inta la joogo, hadday tahay secondary, hadday tahay college-ba, laguma hadlo luqadda Soomaaliga, waxaa lagu hadlaa luqadda Ingiriisiga. Runtii dhinaca technology-gana xoogaanu saaray. Sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay xubnaha isugu jira arday isuduwayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gudida gurmadka xeebaha gobolka Sanaag. Iskuulkan inaan xidig horta maanta aniga iga horeysa, laakiin runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu soo saaray mid aad u qurux badan, dad badan oo aan hayeen waxaan doonayaa inaan ku soo xiro halkan hadii la yiraahdo, oo u badan de waalidiin iska fadhiya waxay moodayaan dadku haday weynaadaan inaan xoo baran. Marka iskuulka xidig inuu haaf ka noqdo dadka waaweyn soo saara maalin daraad, markan isugu nimid dowladda hoose waxaad sheegtay iskuulka u soo horeeya ee qaaranka dhibaatadii xeebaha ku dhacday keena qaarankooda inaad lambar 1 ka dhigi doontid. Waxaan ku xusuusinayaa iskuulka xidig college school secondary inuu lambar 1 ka noqday, anagoo qaaran urtaydu ku jirna waliba noo yeeray, anagoo heer gobol iyo heer degmey baa isagoo nagu doonsiinaya wixii qaarankooda ahaa. Marka waxaan leeyahay lambarka koowaad oo inuu ugu qoraado in rutiin baa mushtarkeenii dhammaa ee magaalada ee xoolaha haystay ayaa waxa laga kari laayahay dadka dhibaataysan kaalay wax soo siiya. Caruurtii aridan Saacadooda bay dhiibaysaa, islaantii kibista dubaysay 1000 shilin ee ka soo baxa ayaa bacda ku ridaysay. Baa mushtaro hadii dad ku qaado lacag helmay sida ogow.
kolay bareefada badan waa soo maray meelo badan oo aqoon leh waa soo maray laakiin samudadii aanu college kan dhiganeyne waxay noola ekeed sidii in la yiri cilmi waxa la idin furay qasabad cilmiya ee ka shubto gacmaha u dhigto sidii biyo qulquliya inaannu nahay ardayda ugu aqoonta badan ardayda ugu akhlaaqda badan ee gobolada Soomaaliland oo dhan waxaanu dugsiga xidig waanu hanbaliyeynaya waanu hanbaliyeynaya ardayda xidig sida quruxda badan maamuska iyo sharafta leh ee ay u muujiyeen aqoontooda ee sidoo kale ay uga qayb qaataan taakuleynta dadka dhibaateysan ee roobku waxyeeleeyay iskuulkan xidig maanta wuxuu aniga tusay markaan arkay kolleyadoo macallimiintu say uga sheekeynayaan iyo maamulka iskuulku iyo maxaan ku raadahay shahaadada ruqsadda Soomaaliland gobolada gobolka Sanaad iskuulkii koowaad ee qaato uu noqday waxaan u maleynayaa ceergaawo in badan bay lahayd maxaan ku raadahay Nuruddin baa ceergaawo ka maqanay maanta ay helay Nuruddin ka ceergaawo baan maleynayaa sida runtii ee iskuulka kan aniga way soo jiitay cimrigaan taagnahay waa aragtaan waxaan waday waxbarasho waxbarashadii cunaha soo dhaafi weyday ayaa soo dhaaftay hadeer anigu waxaan ka mid ahay ardayda college-ka xidig iskuulka tiradiisu ma badla laakiin tayadiisa aad u baahsan halkan maan soo istaagin waxaan oo leeyahay oo maadsantihiin xidig secondary school iyo college-kiisaba iskuulka ugu horreeyay ka qayb qaatay qaaraanka loo ururinayo gobolka Sanaag xeebihiisa roobabkii iyo dabaylihii ka dhacay aad baad ugu mahadsantihiin maayirka degmada ceerigaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro gabagabadii halkaasii ka hadlay ayaa dugsiga xidiga iyo sidoo kale college-kiisa ku amanay sida dhaqsiyaha badan ee uga qayb qaatay gurmadkaasi loo fidinayo dadka roobku wax ku yeelay xeebaha gobolka Sanaag isagoo ay ku tilmaameen inuu yahay dugsiga ugu horeeyay ee qaata ruqsadda waxbarashada ay bixiso wasaaraddaasi heerkaas waxaan u maleynayaa runtii iskuul heerka gaaray arday heerka gaaray wax waliba waa dadaal markay bilaabayeen waan ogaa maantana waan arkaa wax iska imanaya oo mar qura hagaagaya waxaan loo gelin juhdi iyo dadaal iyo wada adag lama gaaro wax ku hagaagayaan ma jiraan nimanka madaxda ka ah iskuulka aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay guuleysta waana idinku mahadnaqayaa haddaynu saaka kulannay waa iskuulladii ugu soo horreyseen oo aad tiraadeen qaadhaanka xeebta waa naga diyaar aad baan idinku mahadnaqayaa dowlad hoose ahaan waxaanu aad himilo ugu jiraa magaalada inaanu dheerayno la gabowday waxaan codsanayaa iskuulkan inuu hormuudka koowaad ka noqdo marka hore hormud waaba tihiino maadaama qaadhaankiina lambar one ka soo tiran waa naga diyaar shahaadina naga hor qaadanay barbar min hormuudka waaba tihiin waliba waxaan leeyahay iskuulada kaliya jaamacadaana iyo kuleeshada kalena waxaan leeyahay war xidig waa iskuulku dayashan mudan ha lagu dayda baan leeyahay mar haddii xidig noqday iskuulka keliya isagu ka bilaabay inuu baseba ka soo bilaabo kombyuutarka inuu bilaabo jaranjaradii aqoonta waa qabsateen allah idinku garab galo waa mahadsantihiin waa ku ammaanantihiin ilaahayna dadka faraha muslimiina waa ka muuqateen aniga xaggayga baahida kolba jirtaa la qiimeeya iskuulladii waa ka muuqateen waan idinku ducaynaynaa cabdiraxmaan axmed ilsar galabweyn wada joognay salaamka rooyada sheegayay waxaan halkan idinku gudoonsiin doonaa lacagtii qaadhaanka ardaydaasi ay iska soo ururiyeen waxa weeye $10 liiskiina waan idin soo gudbin doonaa insha allah billaahi